magaciiga cabdoo haaruun ah oo ka wakiil ee beeshareedda gudiya waxaa noola keenay oo liin dhiibay lacag 390 iyo 2,000 cadadooda ay tahay oo ay keeneen beesha reegara ay keeneen oo xoola beesha reedda gudiya laga dhacay waqti hadda 50 sano laga jooga laga dhacay xoolihii lacagtii ay gooyeen oo lagu qiyaasay 6 neef oo geel ah iyo 2 neef oo lo oo kaliya. Magacaygu waa Ugaasmaan Raqiso oo ka mid ah wadayaasha reer Mandheera. Maanta waxaan maartay aan ka qayb galnay xaflad lagu wareejinayo xoolihii la kala dhacay 6 meydi xoolo kala dhacay ayaan kala maartay aan ka qayb galnay xoolihii waagaas la kala qaaday oo 6 neef ah iyo neef lo 6 neef oo geele iyo 2 neef oo lo ah oo waas kala qaaday oo ummadii waagaas xoolaha qaaday oo aabuhu hadda nooleen wiilishii duqi dhalay ay maartay soo garteen xaqa inay ka bixaan aabahoodii xaqaas ayaan ka qayb galnay. Runtii aad iyo aad aan u faraxsannahay anaadaannahay odayaasha waa ku farxnay warkaasi maartay waa ku farxnay qaasatan beeshan hadda anigu waa soo ahaa tana ku afare aan soo celinay xaqii lagu lahaa 4 tana ku ah kuwii kalena waa ku daba jirnaa wixii kaloo xaq lagu lahaa kulley insha allah wacyigelin waa wadnaa in la soo celiyo. Waxaa kalaan soomaali weyntaan u baaqayaa waxaan rabnaa in miyow ilaahan ka baqno berri xisaabaa jirta xisaabtaas nin walba berri waa la weydiin doonaa. Shaygii horey lagu weydiinayna waxa waaye ilaah kasoo waxa la weydiinay xaqa bini aadanka waa lagu xisaabtami. Waxaan rabnaa xoolihii la kala dhacay kulley ninka xoolo islaanka qabo war waxaad yeeli inta bani aduunkana aduunkana aad ku rafaadeen aakhirna aad naar ku gashid waa khatar. Waxaad yeelaysiin waxaan ka codsaynaa soomaali weyn warkay maqlaysa inaan iska soo celino xoolahaas inaan xoolahaas soo celino kulli aan soo celino xaqii hadiiba oo dadkii lahaa aan la garanaynin xaqi meel munaasiba la marnaa jir waa loo sadaqayni masaajidaa loo gelini sadaqatuljaariya loo bixini ceella loo qodi dugsiyaa lagu bixini. Waxaan ka codsaynaa tafadalinaysaana soomaali weynta islaamka waxaan ka codsanaynaa inay kii xaq lagu lahaa kulli waayo 2013-2014 xoolo bian la kala dhacay aagan ramo xoolahaas kulinada hays waxaan rabnaa waxaan ugu baaqaynaa ramo iyo banas waxaan ka codsanaynaa xoolahaas maaragtay oo aad qabtiin waa berri waxay ku yihiin naar aad lagu gubaway waxaan rabnaa tafadal inaa ilaah ka cabsatiin xoolahaas soo celisiin nafteed dhiirigelin waay waxay maaragtay ka hortag ay tahay dagaal waayo hadiiba xoolaha kii horeb la soo celinay laga shaleynaa kan waxaan rabnaa in laga shaleeyo laga waantoobo dil la iska dhaafo xoolo la qaan la iska dhaafo ayaan maarata aan cabsanaynaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Geed Sama Xuseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay arrintan maanta ay sameeyeen walaalahayn khaasatan qowska reer Roobow oo cidda abkayga odayaalka qowska midda ay yihiin soo celiyeen xoolo laga dhacay 50 sano ka hor ooto xaqa aabahood ay ka bixiyeen. Waxaan markaa aad ugu faraxnay arrintaas la sameeyey inkastoo ayaamahan horeba labaanis ugu soo bilaabatay Mandheera nafteed aan ku sameeyney maantana ay socotay aad aan ugu faraxsananay. Waxaan dalka walaal dadka walaalahayn ugu baaqaynaa iyo islaamka Mandheera degan Soomaalida oo dhan in ay ku daydaan waxay xaq lagu leeyahay iska bixiyaan. Maanta waa beri adduun nafta dadku ay ku jirtaa waa la nool yahay berina waaba la dhiminaa. Marka wixii maxaan ku dhaadaa hadhow rabbi subxaana wa tacaala uu lagu haysta inaad maanta ay nafta kugu jirtaa aad iska bixisa ayaa fiican. Midda kale waxaan aad ugu hambalyeynaynaa dadka aabahood oo dhintay sadaqadii waxaan ku dhahdaa xaqa lagu lahay ka bixiyeen ilaahay khayr badan ha siiyo. Dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa inay ku daydaan arrimaha la sameeyey sida la sheegay 2013 ilaa hadda dhexdooda 2011 ilaa hadda dhexdooda Mandheera arrimaha ayaa soo noqona xaq badan ayaa la kala qabaa. Marka waxaan dadka aad iyo aad ugu baaqaynaa inay xaq iska bixiyaan wixii dambe oo imaada oo dhib ahna ay ka taxadiraan example u noqoto maadaama kii 50 sano ka hor xoolo dhacay maanta aad soo celinaa adigana maanta isku dhiiririn inaad xaqdadeed maanta raadisa taas ayaan islaamka ugu baaqaynaa insha allah. Ka dhacay fadhi ama xaflad loo qabtay dad walaale ah oo beesha reer Gare ah dagaalo dhex maray ayaga iyo walaalahood reer Dugoodii 50 iyo dhowr sano ka hor 50 iyo dhowr sano ka hor dagaal dhex maray xoolo lagu kala dhacay ayay dadkii waagaas joogeen oo xoolahaas kala dhacay ilmahoodii ayaa waxay maaragtay codsadeen
in ay dadkii waalidiintooda ay xoolihii maalinta soo galay inay iska celiyaan oo ay magaan si ay waalidiintoodina Ilaahay uu u cafiyo ayagana Ilaahay uu u cafiyo waalidiintoodina ay ugu baarinimo ay samafalaan darteed ay arintaas ay maaragtay ka shaqeeyeen oo Ilaahay uu waafajiyay marka meeshaan fadhiga maanta ka dhacay arintaas uu ku saabsanaay xoolahaas waxay ahaayeen siday noo sheegeen raggii uu hoggaaminayay Ibrahim Robo Xuseen oo ma garanaysa wiilka ugu weyn hadda wiilisha Duqur Robo ah oo xoolahaas waagaas ay soo galeen wuxuu noo sheegay inay ahaayeen 5 neef oo geel ah iyo neef lo' ah oo ma garanaysa markaas ay xoolaha dhan isku ahaayeen 6 neef oo geel ah iyo neef lo' ah oo cunug wata inay ahaayeen uu sheegay xoolahaasna ay tarmin oo ay badanin oo ayagoo qaybti iyadoo markaas gacanta soo galay oo sidoodii ay ku baabaaeen oo riti ugu dambeeyay muddadaaskii 3 jir ahay markaas 5 jir noqday 8 jir noqday 5 sano kadib la gaday ayaa ugu dambeeyay u dhahay marka xoolihii marka qiimahan lacagta hadda noola dhiibay oo ay keeneen oo u kala qaadnay ayaa waxay ahayd 392,000 xoolahaas macnaha waxa weeye lacagta maalintaas ay joogeen qiimahi maalintaas joogeen mahe waxaan tagnay suuqa xoolaha ayaa la tagay oo xoolihii ayay maartay ayay sheegeen ayay si hagar la'aan ayay u sheegeen xoolaha nooc ay ahaayeen laba halaad oo dhali oo lacag badan aan ku qiyaasin hadda 85,000 hal cala hal la xisaabay iyo geela kale oo qaar 70,000 la xisaabay kun iyo ma garanaysa neefka lood ahay oo 35,000 la xisaabay kulli marka la isku daray xoolahaas marka lacagtaas saas ku noqotay marka waxaan Ilaahay ugu baryaynaa dadka kale oo walaalaha oo xoolaha boolida ah oo muslimiinta laga dhacay ay la yeelaan kuwa hore iyo kuwa dambaba dagaalo dhow iyo kuwa hore inta ka dhaxaysa Soomaali marba isma dayso dagaalon bay wadee xoolihii lagu kala dhacay kulli kuwa xalaal ama jiraan kulli xaaraan ay ka yihiin walaalahood inay xoolahooda haystaan sidii nabigeena sallallahu calayhi wasallam ugu dhahay kullul muslimi calal muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu qof walba muslimna qofka kale xaaraan uu ka yahay xoolihiisa iyo sharaftiisa iyo diin iyo magaranaysa naftiisa dhammaan inaas wax gaarsiiye xaaraan ay ka tahay Ilaahay nabigeena sallallahu calayhi wasallam noo sheegay marka sidaa darteed Ilaahay ha xarimay naf muslimna dhiigeed la daadiyo xaq la'aan lagu daadiyo xoolo muslimna in la dhaca magaranaysa cirdi iyo sharaf iyo maartay qof muslimna sharaftiisa iyo dadkiisa cidiisa iyo haweenkiisa in wax loo geysado cirdigiisa sharaftiisa lagu ciyaarana Ilaahay waa noo diiday nabigeenana sidaas ayuu u xaaraantay oo noogu sheegay marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa muslimiinta oo Soomaaliyeed oo na maqlaysa meel walba joogaan kuu dhow iyo kuu dheerba waxaan leenahay xoolahaas boolida oo kuu hore iyo kuu dambe waxay ahaayaanba inay iska soo celiyaan ayagoo Ilaahay ugu baqayaan subxaana wa tacaala oo qiyaama xasuusan doonaan xoolahaas la dhacay in lagu socodsiin doono oo ayagoo geesa